maxaa <mahakata> ka taqaanaa roshni agtaradii waday musalsalka sixirka soo dhawaada saaxiibayaal waa mid kamid a barnaamijaadkai a uga hadli jirnay nolosha jilaaga maantana waxaa ka hadli doonaa roshni mid kamid ah jilaayaasha musasalkii sixirka ee laga daawaday astan t v

sidaa hordhaca idinka u sheesheega bada muuqaalkeen usoo laabano waxaa ka hadli doonaa rooshni ninkii daawaday ayaa daawaday musalselkii sixirka ayadiiyo amaan rooshni magaceeda saxda ah waa aditashaarma waanajila iyo model hindi ah waxayna dhalatay sanadka markao ahaa afartii sebtembar kun sagaa bqosagaashanyo lidihadda sanadkan lagu jira ee labada kun labaataniyo sadexda rooshni ama aditya shaarma da-deeda saxda ah waa labaatan iyo toddobo sano jir waxayna ku dhalatay magaalo kamid ah magaalooyinka dalka hindiya khaasatan mumbai ayay ku dhalatay dhirarkeedu waa hal dhibiclixdani shan halka culeeskeedana oo yahay kontan iyo labo k j sidoo kale diinteeda hadaan idin sheego waa diinta dalkeeda laga aaminsan yahay ee hinduzamka ama diinta hinduuda gabadha neti waa hinduu diinteeduna waa diinta dalkeeda laga aaminsan yahay ee hinduzamka ama hinduuda yaa laisku qaldinha dhowota muslim waayaa lasoo dhihino naagtaanitu waa hinduu diinteedana waa hinduu zam ama hinduu haddii aa ka hadalna dhanka qoyskeedana qoyskeeda wuxuu ka kooban yahay afar qof ayada iyo walaalkeed hooyadii aabaheed waqti qurux badan ayay soo wada qaateen oo qoyskeeda waa qoys aada io aad u kooban ama u yar

xayeysiin waliba xayeysiintaas oo lagu qabanayo amazon dhanka iyo dalka hindiya saasna waxaa laleeyah way ku guuleysatay oo meelal badan ayay usoo muuqatay ayadoo wax xayeysiineyso ama ka moodeel ahaan oo intaysan actor noqonin ayay kusoo shaqeyn jirtay shaqadaas sidaa hore idinkaugu sheegayna waa model iyo jilaa hindi ah laakiin markii ugu horeysay ee kasoo muuqatay masrax ama meel rawaayad lagu jilaayo ama meel lagu heesayo waxay ahayd labada kun toban iyo toddobadii waxayna kasoo muuqatay masraxiyad ama ruwaayad lagu heesayo waliba actan caane a ama fanaan caane aye meesha kala soo muuqatay sidaas ayaa la leeyahay marka waxay u sababtay meesha imaatankeeda inaa iyo dhankan iyo agtarnimada ee ilgooni kusoo fiiriso laakiin rooshnihii doorkoodii ugu horeysay ee kasoo muuqato ayadoo jilaa ah wuxuu ahaa sanadka labadii kun tobaniyo sideedkii taxana ayayna ku mataleysay taxanahaasna waxaa laleeyahay wuxuu qayb weyn ka qaatay inay doorar kaleeto jiso maadaama laga helay habka ee doorkaas ugasoo baxday sida laleeyahay doorkaas boqolkiiba boqol way uga soo baxday sida looga baahna iyo si kasii fiican سوى كل دور وقودن بي ايكا سوى موقوطة واه دور كروشني احمد ايكو جليس مززل كسيحر كاوان دور اذي اد لو قجع لاذي ما دام هاب جلين دور كاسيتي او اها دور اذي اد او مهيم اه مسان وأنا سوى بحضي دور كي عام بحضي ايا اسلينا روشني صوبت او مززل كاس ايضا حدي كدكو هات يعني مززل حديقة حدي كدو ود ايضا ايا سيز دور كاسوحو اها دور لو قجع لاستو اني كاسيتي waa daawaday doorkeedana aad iyo aad ayaa ugu helay maadaama musasarka dhinac dhinacna shactiro ou ahaa dhinac dhinacna sheedaan sheydaan oou ahaa waxyaabaha ee jecesha waxaa kamid ah safarka dheesha iyo dawaasha sidoo kaleeto midabada ee jeceshaana waxaa kamid ah loonka dahabiga eh ama kararka dahabiga eh madowga iyo cadaanka tananimadhalitalo sidoo kale saxaaba waxaa lasoo warinayaa inay rooshnii ku guuleysatay awaalmirino aad iyo aad u badan ani ahaanteed markaa ka hadlo abaalmarnadaas way u qalantaa iyo kasii badanayoey u qalantaa maadaama ay tahay gabar aada u qurux badan tado kaleta nasoo jiidashaleh qof aada u degan ee tahay sidoo kaleta waxaa la sheegayaa ayada in la qabin laakiin ay xiriir la leedahay nin youtuuber iyo jilaha hindi ah waxaana lagu magacaabaa moohiid ninkaas ayaana la isku xantaa inay saaxiibo yihiin sidoo kale asxaabi su-aal hadaai weydiiyo ma kamid tihiin taageerayaashi roshn sido kaleet markaa daawaneysa musalka sixirka ohn jilaagedaqaabnuc miy kasoo baxday doorka loo dhiibay e aha roshn mse ay ku guuldareysatay nahanted adkahadla doorki roshn lodmusllka sixirka waa door aadaguuleysta miselig bbtaageeryeda waa inaad qayb tafaalada noogu soo qortaan sidoo kale adaa u baahantiina saxaabay in nolosha aktara majalaa idinkaka soo hadalno waxaa sameyneysaa magaca masalsalka ee ku jilaysa iyo masalsalka magaciisa ayaa noogu reebeysaan qeyb tafaalada waa inoo intaa u kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo baibai